dadmood ba xisbiga nooga yimi xagga xaafadeena midna xisbigu kama jawaabin tii hore ay ahayd ee doorashadii baarlamaanka eedihii wallahi inaan xisbigu ka jawaabin lagama jawaabin aniga xuseen umaa garnaqsanay wadanimo kale garnaqsanay tan maantana xisbiga waxba noomay dhimin kamanay damqan wixii dhammaystirkeediina innagaa laynaga sugayaa ergadeennan iyo annagii inta xisbiga ku jirtaa laga sugayaa midhidhaan meesha qaban unbaa soo baxay oo labadaa oday lagu masabido leedhi waxay yidhahdeen arab codkoodu mala afar kuma ma dhamma taasina dee waa sheeka caruureeda dee wax nin weynu ku hadlo maaha xilsaragiina la tartamayay buu ahaa intuu arab ka helay ogyahay kulmiye cabdiraxmaanna uu ogyahay intanu ka helay wadani markaa labada midna afkooda maaha dee ninkii waxaa ku hadlayna dee waa uu isceebeeyey laakiinse wax jawaaba ma leh anaguna ka jawaabi mayno xisbiguna ka jawaabi maayo maya ka jawaabi mayno waxa weeye de aniga waa waalid baanu wadahay nimada aniga waxay iga sheegeen taas iyadu hadal ma leh waxay iga sheegeen waa tolkay waa nimadan waalidka u ahaa haddaanan u dulqaaday aan u dulqaadanaya marka de hawl bayna sugaysa ballanqaadka odayaashaas sameeyeenna waanu la qabnaa xisbigan imika hawshii noo bilaabmaysaa maanta waa la kala tegayaa waa arkaysaan dee siday isu bedelayso kaalin weyn baynu ku leynay xisbigan kaalin aada u weyn iyo ixtiraam badanna waa laynooga hayaa waatan taa hore uga soo hadlo ku noqon maayo imika qiimaha iyo sharafta laynoo hayay markaynu xisbigan soo gelaynay welina waa laynoo hayaa marka waxaan leeyahay unaynu dee inana intayna ka soo baxno xisbigana wixii ku qabya ah annaga noo daaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.